السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داو ديال ومرك لأي موقال <applause> عصب حدقاء تيوبا يدك داونا يسان إيهرك حقا حالا يقدم بي <applause> سياسة الدال كانا ينويكنو واركتن يكنو إن وارقتن إن مدحوين عدل كقارن كصوماليا إن مدنا حسن شاك محمود هل قبس جيس وهر هل بيج جيس وروحه هالصومالي هشيس الدنيا هشيس لا لكن هذا وحامو ده إنا يسكت بده شه هل بيج مايو لوجو جن ماينا ده دل إن كمصو marawaa senator maryan kahiye oo ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay ku eedeynaysaa madaxweynaha soomaaliya in dalka halis uu geliyey islamarkaana siyaasaddiisii uu ku soo koobay loo joojin maayo puntland ayaa maqan jubbalandna way ka daba tagtay maamulada kalena xaalkooda waa allowsahal madaxweynexasansheekh maxamuud nidaamkan loo joojin maayo mucaaradka ayaa aad ugu eedeeya isla markaana laba sano iyo bar kadib su'aalaha imaanaya waxay yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud muku faa'iidey mase wuu ku khasaaray nidaamka loo joojin maayo oo uu yiliy qofkii dowladnimada ka hor yimaada dowladnimada ayaa ka awoodbadinaysa oo looma hakanayo muuqaalkan ayaan ku eegaynaa go'aanada uu qaatay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo heerka haatan uu ka gaahay nidaamyada uu doonayay inuu meel maryo haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaha tyube iyo hirka xogaha nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa axad taariikhdu ay ku beegan tahay saddex iy tobanka octoobar labada kunafario abaatank waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu kahor marneen madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii labaad ayuu hogaaminayaa dalka taariikhda wa waa madaxweynihii labaad ee mar soomaaliya xukuma ee haddana mar labaad la doorto madaxweyne xasanek maxamuud waa waayo ujoog dalka joogay intii dagaaladu ay socdeen ka horna dalka joogay isla markaana qurbo joog aan ahayn madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada sida hay-adaha samafalka iyo wuxuu ka shaqeeyey nidaamka macalinnimada oo macalin ayuu ahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii koowaad ee la dooranayay iyo hadaba dadku waxay aaminsan yihiin in uu daruufaha dalka ka jira si dhow ula socdo madaxweyne xasan shk maxamuud dhoor jeer isagoo waraysyo bixinaya wuxuuyidhi waxaan ka qaybgalay shirar dib u heshiinsiineyd oo ka dhacay gobolada dalka isagoo siyaasi aan ahayn oo hay-ado u shaqaynayay iyo macalin ahaa laakiin caadiyan soomaaliya qofka marka la doorto waa uu isbedelaa oo villa somaaliya marka uu galo wax dadkan u muuqan ayaa u muuqda waan wax isaga oo keliya aan ku ekeen oo hogaamiye kasta <muchas> marka loo hami <muchas> weynaado oo uu galo vilada dad badanaa dhaliila oo wixii laga sugay wax kale inuu ku bedelay ku dhaliila waayadan waxaa aada u taagneyd in madaxweynaha soomaaliya tan markii la doortayba uu la taliyayaashiisa dhageysan islamarkaana uu u sheego inuu yahay todobaatan jeerlab sanomlilaba jeer soomaaliya maamulaya labada sano ee hadda uu joogana uu meel ku marsiinayo awoodiisa caqligiisa iyo kartida uu leeyahay sidaa daraaddeed cidna aan loo joojinin oo laga soconayo buntland laba sano ayay xeendaabka federaalka ka maqan tahay siyaasiyiinta buntland la dhacsan siyaasaddeedu waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu yidhi kalama jecli in buntland ay joogto iyo in kale looma joojinayo nidaamka dowladnimada intii joogto ayaa wax saxiixaysa oo soconaysa laakiin hadda waxaa muuqata in arintaasi culays badan uu kala kulmayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ama ha noqoto midda beesha caalamka ama ha noqoto midda gudaha siyaasiyiinta soomaalida iyaga ayaa isku markhaati furaya inay isbadbedel badan yihiin kuwa hadda bannaanka jooga ee leh buntland ha la keeno berito midkood marka uu yimaado xafiiska waxaa kasab ah inuu dhihi doono buntland looma joojinayo waa musiibo soomaaliya lagu soo diray oo dowladnimada diidan laba sana iyo bar ka hor madaxweyne xasan sheekh maxamuud farmaajo ayuu ku lahaa oo aan markhaati ka ahayn buntland la-aanteeda wax soconaya ma laha waa in buntland iyo jubbaland mar kasto ay goobjoog ahaadaan iyadoo buntland ay ka maqnaanayso mararka qaar shirarkii wadatashiga qaran ee dhuusamareeb iyo muqdishoba ka dhacayay mararka qaar haddaba daawadayaal madaxweyne xasansheekh maxamuud siyaasiyiintu waxay ku dhaliilayaan inuu taladii isago isku koobay islamarkaana la leeyahay madaxweyne xasanshekh maxamuud marka layihahdo siciiddani wadahadal aan la furno ama axmed madoobe wadahadal aan la furno ama hibel wadahadal aan la furno inuu leeyahay loo joojin maayo oo waan ka soconaynaa arintaasi oo lagu qeexay dalka meesha maanta uu taagan yahay in madaxweyne xasan sheeh maxmuud uu u sabab yahay laakiin dadka siyaasada madaxweyne xasan sheeh maxamuud aadka ula dhacsan ee madaxweynaha u sacbatumaya aad iyo aadna u aaminsan inuu yahay cabqari siyaasadeed oo siyaasadda in laga barto ay tahay waxay iyaguna ku doodayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku saxan yahay inuu yidhaahdo loo joojin maayo ciddii dowladnimada caqabad ku ah sababaha ay soo daliishanayaana markaad fiiriso waxaa ka mid ah arimaha ee ku saabsan inay leeyihiin oo si aan gabasho lahan ay u qeyxayaan in buntland iyo dadka lamidka ah hogaamiyaashooda ay kaswadayaal u arkaan dowlad kasta aisabtaan xitaa raisal wasaare adu iyagaka yimaadama madaxweynaha iyaga ka yimaado dhulka buntland aysan ogolaanin in dowlad xoog badanoo soaaliyeed ay dhismato daaraade in wati lagusii lum maba ahaamidn madaxwenaha taageeryaasiisa kamida markaad la sheekeysato waay ku seegaaan in siciiddani oo keliya usan ahayn laakiin dadka mucaaradka ee bannaanka taagan baqarandumis ay yihiin oo dana gaara ay ka shaqaynayaan madaxweynaha jamhuuriyaddana uu ka shaqaynayo danguud sidaa daraadeed ee qof dangaaraa watay iyo qof danguud wada aysan iskumid noqon karin islamarkaana wada shaqayn karin madaxweyne xasan hekh maxamuud labo sano oo buntland ay kala maqan yihiin jubbaland oo hadda dhabbihii buntland qaaday iyaduna waxaa loo soo jeediyey talooyin ku saabsan inuu xaalada qaboojiyo xiisaddana uu dhulka dhigo wada hadalladana uu furo madaxweyne xasanshekh maxamuud markii uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaran waxaa la arkaeyey isaga oo diiradda saaraya in nidaamkii wadahadalka uu dib u baaday goobo cabdicasiis loftergareen waxaa qadka teleefoonka uu ku wada hadalsiiyey sida warar la hubo ay sheegayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne saciid cabdulaahi dani in kastoo dani uu dalbaday inuusan muqdisho imaan doonin xasan sheekhna uusan garowa imaan doonin laakiin dalka dibaddiisa in ay ku kulmaan ay tahay sidoo kale dhinaca axmed madoobe waxaa loo diray ergo eheladiisa u badan oo siyaasiyiin iyo culummo iyo weliba ganacsato isugu jira inkastoo ay ka biyokeeni waayeen adaa daawadayaal madaxweyne xasansheek maxamuud senator maryan kaahiye oo muuqaalkeeda hordhicii barnaamijka aad ku daawateen waxay tihi madaxweyne waxba kuma soconayaan loo joojin maayo buntland ayaa maqan jubaland way ka dababaxday soomaali hesiisduadaheshiis lahna waaadigii ee halku dhigaaga ka dhigtay waa inaad soo celisaa oo wadahadalka aad furtaa oo aad joojisaa ereyga ah looma joojinayo enataradan waxay kamid tahay senatarada aadka u dhaliila dowlada soomaaliya ee aan la gaban waxa ay qabaan laakiin sidaas oo ay tahay dad badan oo waxaa jira iyaguna ka aragti duwan oo leh madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxqabadkiisa uma jeedid miya buntland oo maqan oo keliya miyaad fiirinaysaa iyo jubbaland oo hadda dhabbihii buntland qaadaysa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa horey u sheegay haddii la sameeyo wixii la samayn jiray in natiijadii laheli jiray la heli doono madaxweynaha waxa uu furay dastuurka afar cutub oo ka tirsanna waa la meelmariyey iyadoo koob iyo toban cutub ay harsan yihiin kuwaasi oo iyaguna la meelmarin doono waxaana dastuurkan awoodda ugu badan uu siinayaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha in meesha laga saaro ayaa la doonayaa saatee markii dambe madaxweynuhu waa lagu qabsaday oo wuu ogolaaday ra-iisul wasaare isaga uu soo magacaabin karo isagana xilka uu ka qaadi karo oo baarlamaan aysan mooshin ka keeni karin xisbiyada dastuurkan wuxuu sheegayaa in labo oo keliya ay noqon karaan dabcan waa waqooyi iyo koonfur sidoo kalena waxaa madaxda maamul goboleedyada loogu yeerayaa ereyga guddoomiye maamul goboleed laakiin aan la oran karin madaxweyne maamul goboleed waxyaabo badanoo wanaagsan dastuurkan way ku jiraan laakiin puntland sababta ay bannaanka u taagan taha waxay tahay waxay tiri dastuurkii shalay kumeelgaarka ahaa nidaam wadar ogol ah oo soomaaliyo dhan ay fadhiyaan odayaashooda dhaqanka ayaa lagu meel mariyay maantana madaxweyne xame iyo ra-isal wasaare xamse cabdi bare iyo madaxweyne xasan shek maxmuud ayaa dabcan u muuqda ayay leeyihiin ina iyagu qorteen dastuurka madaxwne xasanseekh maxmuud sanad iyo bar ayaa u harsan hadda waxaana dad badan oo siyaasada kula soo halgamay dhinaca mucaaradnimada ay leeyihiin madaxweyne haddii siyaasadaada aada furfurto wadahadal aad ogolaato saaxiibbadaadii talada aad dib ugu soo celiso kuwa kugu hareeraysan ee la taliyaashaada ah aad talada u bandhigto wax badan oo qurux badan ayaa kuu soo baxaya waa inaad ku dadaashaa madaxweyne sidii horumar loo gaari lahaa soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xaalad khatar ah jiritaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa maanta halis ku jira waxaana dawladda soomaaliya dhexdeeda laga abaabulayaa iyadoo saas ay jirto mooshino iska soo hor jeeda oo wasiir iyo ra'iisal wasaarahaba lala damacsan yahay haba ahaatee waxaa kaloo sii socda iskudayo la doonayo in cadowga soomaaliya dibadda ka soo weeraraya ay u shaqeeyaan dad badan oo soomaaliyadoo la yaqaano oo mas-uuliyiin ah xaaladahaas oo dhan uu jira su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma furi doonaa dhabbihii wadahadallada si uu ugu guulaysto in gudaha uu mideeyo kadibna dibadda loo wada jeesto oo cadowga soomaaliyeed ee dibadda la iska wada dhicyo wixay fikirkaagaa qaybta commintga ayaad nogu reybi kartaa halkan hadii adnala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaneed